wasiradda diblomaasiyadda dunida awoodda leh waxay saaran tahay soomaaliya waa afghanistaan kale waxaa socda qorshe naaqashaad ku jira oo lagu doonayo in soomaaliya faraha looga qaado al-shabaab sidii afghaanistaan faraha looga qaaday taalibaan sannadihii lasoo dhaafay dowladaha bixiyo lacagaha lagu kabo soomaaliya oo dalka maraykanku ka kow yahay iyo kuwa reer yurub ayaa qorshahan si bilow ah uga wada hadlaya sida ay sheegayaan xogo diblomaasiyadeed oo ku xidhan reer yurub iyo qorshaha u yaal madaxweynaha soo socda ee maraykanka waxay soomaaliya loo dejinayaa qorsho u eeg kii afghanistaan dhanka al-shabaab la hadalkiisa iyo isku xidhkooda waxa ay u xil saarteen dowladda qatar oo sidan oo kale horel ugala shaqaysay taalabaan xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xubno al-shabaab ah ay dhowr maalmood ka hor ka baxeen muqdisho iyadoo oo weliba la siiyey baasaburada soomaaliya kana degeen magaalada caasimadda ah ee dalka qadar ee dooxa warkan ayayna ku dhiiranayn baahintiisa saxaafadda gudaha muqdisho sidoo kalena kuwa somalilan iyo soomaalida kale ayaan haba yaraatee ku dhiirinayn hase haatee way jiraan ila soo baxaya in arrinkani socdo oo qorshuhu uu socdo inkasta oo uu bilow yahay way ka war haysaa xukuumadda xasan sheekh maxamuud waxayna waddaa dadaale ay ku doonayso in aanu qorshahaasi meel marin waxa ay hadda isku diyaarinayaan in ay hesho xukuumadda xasan sheekh cid kale oo ka kafaalo qaadata lacagihii ay reer galbeedku ku bixinayeen ciidamada iyo dowladnimada xasan sheekh waxayna bilowday in waddammada carabta ay weydiistaan in ay u galaan kaalintii reer galbeedku kaga bixin jireen alacagaha ay ka midka yihiin kuwa ciidamada atmis ee afrika ee ilaaliya goobo muhiim ah oo magaalada muqdisho ku yaalla dhanka kale dowladda turkiga ayaa iyadu ka dagaalamaysa in arinka reer yurub saameyn uu ku yeesho inkasta oo aanay damaanad qaadayn bixinta malaayiin doollar ee ay soomaaliya u baahan tahay sidoo kale ururka midowda afrika ayaa cusboonaysiinayn muddada ciidamada admis ku joogayaan soomaaliya maadaama ayna dalalka afrika bixinaynin لعجها عصي قرشهن أيها أه مد لجود هنا يو إن سه شيء أه أو الشباب يحكم مد حسن شيخ أه وحكومة داعي كران لاسمه يو ما دام رجها رأو قتير سنة الشباب أي كتيران حكومة دا سوماليا يحس الشيخ سيدو كرنا حليل سكح له دولة فدرالية يحس الشيخ يا الشباب أو على شاعن kasakow dagaalada goosgooska ah ee ku dhex mara degaamada ka baxsan magaalada xamar uu jiro wadanoolaansho aan la shaacin oo ka dhexeeya dowladda iyo al-shabaab qorshahan ayaan ahayn mid la shaaciyey welina waa bilow balse ay og tahay dowladda xasan sheikh waxaa laga walaacsan yahay bixitaanka ciidamada admis haddii aan qorshe noocan ah loo dejin kooxda al-shabaabna lala hadlin in ay ka sii xumaanayso waana ta keentay in qorshahan la bilaabo fiiro gaar ah iyo weliba xusuusin warkan waxa aan ka soo xiganay xubno reer galbeed ah oo si weyn ula socda arrimaha isbedelaya ee soomaaliya ee ay hadheeyeen heshiiska somalilan iyo itoobiya oo ay dowladda vila soomaaliya ka mashquulinayso dadka